waxaad jirtaa sanadkan anu markii horeysa hay'adan u shaqeeyaan Dhan Somali Media Entertainment hay'aduna sanadkan waxaan ururinay abaaraha bariga galbeed iyo Soomaaliland oo dhan dhammaanteed dad abaarihii saameysay waxaad jirtay fanaan ku jiray programka sanadkan la kaxeynayay oo ah fanaanka Cabdi Hani xaashi Cabdilaahi oo raacayay wafdi noo imani lahayn Dhan sanadkan oo dawladda ku jirta ninkii fanaanka waxa dhacday Lacag lady oo gudoomiyahoodu yiri ninka loo Axmed Wali Farole oo ahaa gudoomiyaha markaas iyo Xasan Duxul Laab Saalax gudoomiyaha imikana ayaa yiri fanaaniinkeena marka la kaxeeyo lacag hore ayaa la siiyaa advance payment loo advance payment ki 10,000 sulu fiisiisi waxna ka xumaaneen sari lacag hore siisi marka lacagtii hore markaan siisinay 20,000 oo uu sii dhaafay 5,000 fiisari alaabtii soo baxeen alaabaran oo kharashna uu sii weydiiyay oo iri ECEB sidaan u haysto marka diimatid ay keentid oo ku jirtay saacad dahaba oo ku jirtay gadgets yaal telefono iPad-yaal iyo markii fiisari soo baxay unitkii isbedelay wili ma doonayo intaan baxo intaan imaado Dhan oo hawshan ma doonayo intaan fuliyo markii lacagtan sii siinay waxaan weydiinay shubqad noo soo cadaadan lacag ku sino waan problem no wana raacaysaa marka waqad insurance aha soo si wuxuu waxaan ka shaqeeyaa wasaaradda faafinta waxaan yahay fanaan qaran dad tahayna waxaan roonay noo soo cadee marka wuxuu noo soo keenay waqad oo recommendation letter la orado oo ka soo qoray wasiirka wasaaradda faafinta Usman Abdullahi Sahadid oo le fanaanku wuxuu yahay is a national member is a member of the national artist group called Geeska, which is employed by the Ministry of Information of Somaliland. Bisharu qata lacagtan waqadan waxaad waqadii hore lacag loo siiyay oo cadeynte oo qofkaas intuu yahay employed waqada lacag ku siisay wasiirka faafinta qofkii markuu diiday intuu baxo oo hawshii contract ula saxay wasaaradda arrimaha dibadda Dhan iyo the Art Council England iyo hay'adeena markii aan u tagnay wasiirka wuxuu ku jawaabay maaha fanaaniinta Geeska maaha dad ka shaqeeya wasaaradda faafinta Somaliland Cabdi Hani waa la xiray waxa soo xiray taliyaha dhinaca New Hargeysa police station ku yaala New Hargeysa markuu soo xiray wuxuu yiri waxa jirta arin sidaas oo aad contractka saxiixay oo lacag aad sii qaadatay oo investment badan loo sameeyay arintii waxa tiri ma doonay intaan fuliyo arintii sidaad u fulisid qasabay ku tahay oo contractka saxiixay hadii kale lacagtii soo celi investmentkii ku baxday loo siiyay markii la xiray waxa soo dhaxgalay afyeenka madaxtooyada oo la Hussein inana ka tirsan oo Geeska oo mas'uul oo maamulka ku jira wuxuu u tiri taliyihii channelka police-ka wuxuu tiri channelka police-ka ana damir qaadaya ana mas'uul qaadaya ana hawshan galaya ana labada dhinac isku keenaya labada dhinac markaan isku keeno ana ka dhexgalaya hawshan maadaama inaan yahay fanaankeedii hay'adana hawshan aan dusha ka ogaa markii uu damir qaaday intuu labada dhinac isku keenay head oo balantu u qaaday channelka police-ka muu fulin isluna balantii u qaaday istii labaad uu galay weentani 15 uu qaatay oo maxalonaya kharash ku baxay hay'adda tahay hantidii dawladda Dhan funding siiso waxaan contract aan saxiixnay intay dawladda Dhan sharciga waxaan ka soo ka codsan lahayn xukuumadda Soomaaliya sharci waa marinay hawshan
oo $40,000 oo investment ay dhashay tanina falxumay ku soo noqon doonta dawladda Soomaaliland hadii wax laga qaban laba nootayaan la saxnay oo cadeyna oo ku qoran 15,000 oo lacag inta la siiyay kharashkii ku baxday hawsha iyo investment yaashii loo sameeyay Ingiriiska mukumani lahaa marka waxaan ka codsan lahaa xukuumadda sinayo intay arintan ay dhexgalaan waxa jirta hawshan loo ogaa maalintii la asaasiyay wasiirka wasaaradda faafinta cadaani aan u tagnay aan qoranay mudane wasiir hawshan ana waqad soo saxay qofkaas waxa tiri waa shaqaale wasaaradda qofka wax ka qabo xadee kale hawshani intan maxkamadda marina weeyaan ceeb ku tahay fanka Cabdi Hani wuxuu noo sameeyay oo hay'ad ku sameeyay anu waxaan nahay dad doonayay wadanka oo Soomaaliland muwaadin Soomaaliland oo doonayay wadanka inta waxaan u qabano abaaraha iyo waxaan u ururino marka waxaan ka codsan lahayn xukuumadda intay hawshan ay dhexgalaan ee talaabo sharci ee mariyaan nootayada anoo ixtiraamana sharciga oo ixtiraamu hayna weyn iyo maxkamadda waxaan codsan lahayn mar kale intay hawshan ay dhexgalaan ee talaabo sharci mariyaan kasta oo lug ku leh hawshan oo is og cadaaladda ayaana kala saari doontaa maxkamaddana waan geyn doonaa qof kasta ku jira arintan ee falxumada ka dhacday oo dad mas'uuliina oo ku jira yihiin